بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وحان أخرنا يا بيان كعلماء كدب دودر كيشين موقف كشرعية أرنت تعدقة أما حد قدب كإتوبيا iyo mowqifka sharciga uu Ilaahay uu ka qabay rasuulkiisa iyo diinta Islaamka si guud marka waxaan akhrinaynaa doodaas iyo aarada ka duwan waxa ku soo aroray qodobada maanta oo ay taariikhdu tahay 28ka bishii 6aad 1445 hijriga kuna beegan 10ka bisha 1aad 2024 waxaa hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ka qabsoon ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen culimada Soomaaliyeed kaas oo lagu qaada dhigay mowduucyada kala ah ba muhiimadda diinteena ay siisay difaacida dalka iyo dhulka muslimiinta bad beri iyo hawo ta aragtida sharciyeed ee ku aadan iibinta aragtida sharciyeed sharciga islaamka ee ku aadan iibinta kiraynta iyo hibeynta dhul muslimiintu leeyihiin in la siiyo gaalo ja sidii loogu midoobi lahaa difaaca qarannimada iyo madaxbanaanida dalka iyo kaalinta hoggaamineed ee kaga aadan dowladda Soomaaliya sidaa daraaddeed dood iyo falanqeyr dheer kadib kulanka culimada Soomaaliyeed waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran kow culimada Soomaaliyeed waxay ku amaanaysaa dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ugu jirto difaaca dalka ayada oo ugu baaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay dardar geliso waajibka sharciga ah ee ka saaran difaaca xuduudaha dalka dhulka badda iyo beriba sidoo kale waxay ugu baaqayaan dhammaan maamulada iyo bulshada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka labo in bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba u midowdo ka hortaga faragelinta iyo boobka lagu hayo gobolnimada dalka kana fogaadaan khilaafaadka siyaasiga ah qabyaaladda ku salaysan iyo midka fikriga ahba si loo ilaaliyo difaaca qarannimada iyo madaxbanaanida dalka misdaaqan liqowlihi tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu saddex culimada Soomaaliyeed waxay boogaadinayaan wadahadallada dib uga bilowday dowladda federaalka iyo maamulka Soomaaliland iyaga oo ku baaqaya in laga miro dhaliyo wadahadalladaas si loo xaqiijiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Afar, in hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, culimada, macallimiinta, bahda saxaafadda, abwaanada iyo dhammaan aqoonyahanka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan abaabulka bulshada isla markaana uga digaan marin habaabinta lagu hayo diintooda taariikhdooda dhaqankooda iyo xuduudahooda kuna garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka shan si gaar ah culimada waxay ugu baaqeen dhalinyarada inay gutaan waajibka ka saaran difaaca qarannimada Soomaaliya si la mid ah dhalinyaradii u soo dagaalamay kana qayb qaatay halgankii gobolnimo doonka dalkeena kana digtoonaadaan in looga faa'iideysto kacdoonkooda si aan u adeegaynin dalkeenna diinteenna iyo dadkeennaba lix in shucuubta muslimiinta ah ee deggan gobolka geeska afrika ku baraarugaan gulufka gardarada ah ee abi axmed isaga horkeenayo shucuubta muslimiinta taas beddelkeedana waa in shucuubta muslimiinta iska kaashadaan maslaxadooda diintooda iyo nabad iyo darisku wanaagga siday ugu wada noolaan lahaayeen innama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum
todoba culimada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dawladaha islaamka wadamada arabta ururada aan qaybta ka nahay iyo dhammaan caalamka intiisa kale ee nabada jecel inay garab istaagaan dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed siyaasad iyo amni ahaanba sideed ugu dambeyn culimada Soomaaliyeed waxay uga digayaan dawladda Itoobiya natiijada qaraar ee ka dhalan karta falagelinta iyo xadgudubka xuduudda dalka Soomaaliya وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته aad bay u mahadsan yihiin culimada Soomaaliyeed ee soo saaray bayaankan runtii aad u qiimaha badan ee ku aadan ee mowqifkooda midaysan ee ku xadgudubka Itoobiya ay ku soo samaysay gubanimada dalkeena Soomaaliya haddana waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay munaasabadda maanta aan isugu nimid ayaan soo gaarnay haddana waxaan u yeerayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta xildhibaan Shariif Sayid Cali si uu kelmaddiisa ku aadan xadgudubka Itoobiya halkan uga jeediyo soo dhowo mudane بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وزير الدولة وزارة أوقاف تريمة الدين أقاسم ياشا علماء الدين كشرفت له صحافة إيوك سوقيب قلياش شركا قيمة بضن لمان قفل ومقعيس منسب كيس السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد السلام الله إياكم أحسن وإنو سور قليي إن شر آد قيمة بضن وقسو آذي وقت حساسي أن أصغي إمان أنا وكتشنين واجباتك قرن أن نغسارا دلكين دينتين iyo dadkeena sharaftooda si loo ilaalin lahaa wax aad loo bogaadiyay waaye hadii maxal ay aan nahay dawladda Soomaaliya oo uu hormoodkii noo yahay madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud aslan maalintii uu soo baxay heshiis ku sheegan ayaa dawladda ayadoo isku duuban xukuumadda iyo baarlamaanka ayay tallaabadii koowaad qaadeen marka waxaan rabnaa inaan horta culimadeena Soomaaliyeed aan u bashaareyn oo aan ugu bashaareyn damqashada idinka maxaa la idinka guuxoy iyo dareenka idinka muuqda iyo bayaankii qiimaha badnaa hadda aan arkaynay haddaan nahay dawladda Soomaaliya anagoo ka wakiil ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan baarlamaanka waa go'aanka noo goyseen go'aankeena way marka ilaahay mahadiisa waaye waxaa la dhihi jiray adduunka ama shacab waxaa maamula ahlul xalli walcaqd oo ah alculamaa walumaraa marka haddii culimmadii oo idinka ah iyo umaradii oo madaxdeena ah madaxda qaranka ay isku mowqif yihiin ay isku si u fikiraan waa ilaahay mahadiisa waaye taas waxay dadjinaysaa guusheena taas waxay kor u qaadaysaa kalsoonida shacabkeena marka waxaan aad u rajaynaynaa in cadawga Soomaaliyeed dal idibid meel walba uu joogo aan ka guulaysano oo Soomaali ay ku tallaabsato guul iyo horumar iyo siyaasad ku dhisan xasilooni iyo daris wanaag inaan ku shaqeynayo ayaan rajaynaynaa sidaad ka warhaysaan madaxweynaha markii la doortay ama ololihiisa
وحاكمت أها صوماليا هشيسة دوني ذي هشيس لأه صوماليا قفنا الدولانكم أها قفنا عدوكم منهن لكن وح والبقان لين هاي قف أنا قلت نازوين هب يراتي مالهن سيد ملحوين أول شيخي وحانكو قرب تاغن لهاي تاكي وح كير أطلوكين إبدين إهودين له لو ما حد قد بكرة عدي كو حد قدبتنا بأي وسيلة أو لوغ محل هاي أتكان كرة أما أيان قادينا مركة أسلها بينكي هشيسكو شاقن وصابحي مالين تاذي أو أهيت لوضا بشه وحانا دينكو بشارين إن أعول بارلاي وحافل يستيقولها وزير ذا وحيسو صارين قرار أسلم مالين تاسو حافل يستيقولها بارلمانكا لبديس قولها شعبك قولها ساري أيقنا وحيسو صارين قرار أسلم بش الليح ذا مركي أي أهيدنا مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية أي كدو قي قالينكا قرار كشاقي أما هشيس كشاقي أي قارين إنه يهي هشيس وحبك مجرانة مركو هرتب بشارة داس إنا تقاتين أيان ربنا علم إلهي وحان نقنا هاي علم ذا رؤسة ودن كواي ودن كدتك اللو قدن باي جهي واي ما أنت وحان آت إذن كدوم هاد علينا براروغان إيو أبابل كان أسميسين أو أه إن شعبكي صوماليات حكومة دي إيو دمان بلشوين صومالي دليد ملايك نولي هينب أو أهي لنا أهين لتاقاي علمدو إن جوابتي علمدو يهلان أو علمدو محال لها إكالنتو ذا إقاتان دوركو ذا إموجيان ووح آن دو بغا دي واي مرها كوني كوجر وما هسنتهين وحاوي واجبكي إذن صارنا أيا كصوب بحذين مركه ومه سنتي مركه عند لنا هينا وح واجب إذن كوها أيات قلتين وحال الله شوف على الواجب لكن ومه سنتين بارك الله فيكم وحاربنا على الله خطبوين كمساجد وبري مساد بوحانو بهينا جمعة وين خطبوين كمساجد إن برشيد الصومالية لا إفتيميو لا بداميو عذو قدل الدبيت horror ku qahay ee Soomaali dhibaatooyinka ku soo socod in loo badhaamiyo Rabna culimadan waxaan ka codsanayna in khutbooyinka ay maxaa lahay dhuruf markaas jirt khutbooyin waaqici ah way akhriyaana culimadan in khutbooyin waaqici ku soo qaataan oo bulshadeena ay maxaa lahay ka baraarujiyaan waxyaabahan la damacsan yahay oo ah in wadankan istaraatiijiga ah ee geeska Afrika ku yaal ee adduunka oo dhan isku xira oo adduunka meel ugu istaraatiijisan ayaa Ilaahay nasi inta waxa naga saaran Babul Mandab Badacas iyo Khaliijul Adan ayuu isku xira sida oo kale badweynta Hindi ayaa dhabar dhinac naga saaran marka waxaan ku naalnaa meelaha ugu istaraatiijisan ama geopolitical wax loo yaqaan oo siyaasi ahaan ganacsi ahaan iyo wax walba bani aadanka u deganahay geographical location kaba meelihi ugu wanaagsana ayaa Ilaahay na makani marka waxaan rabaa in Soomaaliya khayraad kan Ilaahay ku manaystay maxaal lahay hor lagu soo yahay in la qaataan marka waxaan rabaa in khayraadkan aan ilaashano marka hantidaada hantidi aad ku keen qotay meel la ray hodan ah malan ku heraw hantidi aaba kaaga dhintay hodan aan ahay wax badan aan haysta intaan waas ka dhaafi kara loogu mahara marka hanti aad keen way hantidi waalidkeena waaye in la ilaashada ayaa la rabaa sida laga dhawaajiyay Soomaali dawlad caalam kana yaqaana Itoobiya ay taqaan way Soomaali waa shacab boqolkiiba boqol muslim ah isku duuban oo Ilaahay aboodna siiyay horta aboodan inaan aragnaa aad loo rabaa waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed dadka waxay leeyihiin Soomaali waa kala burburtay waa kala tag waxaas wax kama jira Soomaali waxay dhahdaa libe lutoobax guhnaado loo fiijiyay
صومالي سوال بيت هاي عدو غيظة ويكات كانيسا إن شاء الله مولانا مركا صومالي يان لمودين ودن بربري صومالي وحان جوغنا صومالي أو بريق أفنه كبيرتي صومالي أو حان جوغنا عنقبتين تي هبك لها قاضي صومالي أو حان جوغنا محل هاي الدين تي أدنك كلها وكعفيي صومالي أو حان جوغنا افتين في عن وأموغض مركا وحن سيدوك الأدو بغادينا عالم هي كارنت كلها نقلق يبقاتي انتا صوهر مرئة إيو هشي كشاقة مركو صباحي انتي ودام كتنين إيينا سيدوك ويمهسينيهين مركا صوماليي وحال ربا إنان اسكو دوبنان إنان مدايسنان وحال لها لان إليس لكو أرقي يا إليس لكو طمه نينك دوب محال لها سيكال أويهي ishi sadii laga arka ush oo wataa lagu garaaca marka ishaan aan laga arkin dad wax iska dhicin kara oo nool oo dhigooda uu jooga ayaan nahay marka waxa raba in si fiican loo fikiro Soomaali Ilaahay aboodusi abood aad weyn ayuu Ilaahay nasiyay laakiin waxaan u baahanahay aboodas in la soo qeyn in la soo ururi agal alayla weylaray agal alayla in isbaahnya laga nisheeno la fadeen marka Soomaalidu ay soo baahan tahay awoodooda in loo soo keeno ee la madayay ee la toojihi ayaa loo baahan yahay marka dawladda Soomaaliyeed waxa ka go'an diblomaasi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo wax walba inay ku difaacato qarannimada dalka dadka iyo diinta Soomaaliyeed in la difaaco waana tan aan u dhaaranay way tan kitaabka Ilaahay gacanteena aan u marini oo aan u dhaaranay taas way marka inaan ilaalino maxaa lahay madaxweynaha noogu horeeya way naga go'an tahay idinkana waxaan rabnaa inaan idin bishaareyno taas ay ahaad tan kale shacabka Soomaaliyeed culimada ganacsatada siyaasiyiinta ee dhalinyarada qof walba maxaa lahay waxa ka saaran waajib diini ah inuu dalkiisa iyo diintiis oo ka difaaco horor walbada walba soo hororay gaar ahaan dhalinyarada isticmaasha social media ee ku mashhuursan waxyaabo aan micno lahayn oo ku mashquulsan waxyaabo akhlaaqda muslimka aan ku haboonayn waxaan ugu baaqaynaa in maxaa lahay awood Ilaahay uu siiyay oo social media ama wasaa ilaaha ay ku haystaan dhanka wanaagsan ay isticmaalaan in ay adeegsadaan social media sida dalkooda dadkooda iyo diintooda ay u difaaci lahaayeen ay ajar ugu heli lahaayeen waxaa laga yaabaa kelmi yar oo qof uu social media ku qoray ama wax yar uu ku soo bandhigay in dambi weyn aakhara maxaa la lahaa ciqaab uu ku mataysto kelmi yar oo aa qortay waxaa laga yaabaa sidaas oo kale in akhrajna akumutaysitid marka dhalinyarada social media isticmaala weelash ee gabdhaheena waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in wadankan sumcadiisa akhlaaqdiisa diinkiisa inay ilaaliyaan oo ay u isticmaalaan dhanka wanaagsan Soomaali waxaan ognahay dhinac badan ayaa hor lagu soo yahay waxaan rabaa akhlaaqdan in la bedelo diinteen in la bedelo waxyaabo badan dhulkeen in la qaato shacabkan oo dhan la zuulay la rabaa laakiin shacabka Soomaaliyeed shacab zuulay maaha diintoodana ma zuulaysa akhlaaqdoodana ma zuulaysa Ilaahay baadiis waxa ah hoggaamiyasheena dhammaan dad culimada way sida haddii culimada ay sheegeen marka waxaan habeen in maalin u taaganahay oo hortiin aan ku balan qaadeynaa in diinta iyo dalkaba aan ilaalino aad iyo aad u mahsantihiin marka tan kale culimada Soomaaliyeed oo horteena fadhida ulmaalay waxaa la dhahaa tokor hoob qoyta tahoos wallaabe culimada waxaan ka cusineynaa tukaraatimid marka khilaafaadka iyo waxyaabaha aan micnaha lahayn oo bulshadan maxaa la lahayd tafriiqad u horseedi kara in la iska ilaaliyo culimada ay noo horkacaan من نمذ برشدين علمتنا وحن كعصرينا
wax walbo maxaa lahay tafriiq keen kara qofka inaan iska wada ilaalin oo aan u midowno sidii dalkan iyo dadkan iyo diintiis aan u badbaadin lahayn oo cadowga dhinac walba aan ugu badbaadin lahayn waayo culimada hindhaha maxaa lahay bulshada waay haddii culimada maxaa lahay ay marar qaarkood ay dhacdo siyaabo kale waxaa laga yaabaa culayska inuu nagu keena hadda kore waxaa la yidhi ninaa wuxuu yidhi qaylaa yeerois waxaa la yidhi masaajka aan u cararna ayadaybki yeerosaa lle intaan u cararaynaa marka taas soomaali way ka soo gudubtay waxaa noo bilaabatay midnimo culimo isku duuban culimo allaay waxaa idin saaran waajib aan shacabka soomaaliya saaranayn waxaa idin saaran ilaahayn waa idinkula xisaabtamaa waxaa idin saaran mas-uuliyad oo amaam allah ilaah idinkula xisaabtamaaye waxaan idinka codsanaynaa bulshadan soomaaliyeed badbaadinteeda idinka idinku jirtaa bulshadan soomaaliyeed waddada saxda ah ee toosan ee midnimada oo midnimadooda ah idinka idinku jirtaa marka waxaan codsanaynaa anoo magaca xukuumadda iyo dowladda ku hadlaaya in bulshadeenna aan u horkacno midnimadooda oo maxaa la lahay khudbooyinka jimcaha iyo xalaqaadka masaajidka iyo maxaa la lahay wasaail iclaamka kelimaadka lagu duubay intaas oo dhan inay noqdaan in shacabka soomaaliyeed dhiirigelisa shacabka soomaaliyeed horumarkooda ka shaqaysa inay noqotaan rajaynayna waxaan hubaa sidaan haddaan isugu duubannahay cadow walboo yimaada oo horar ah waan ka wada adkaanaynaa hal qof oo maxaa la lahay waddankeenna ama diinteen iyo dalkeena iyo dadkeena kusoo duuli kara ma laha soo saas ma ahan haddaan isku duubannahay wax mana laga qaadi karaa hadday culimmadeena na hogaaminaysa waddankan ma loo soo dhici karaa waxaan rabnaa culimaallaay horteen inaa martiin aan idinku daba feerna soo diyaar uma tihiin culimmadu inay wanaagga nagu hogaamiyaan midnimada nagu hogaamiyaan difaaca dalka iyo dadka iyo diinta inagu hogaamiyaan soo diyaar umanihin anagana waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idinku daba feelna haddii ilaahayd aad a umahadsan tihiin baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra jazaa dhibtum mataabat mamshaakum watabawatum min aljannati maqcada wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu waxaan soo gaarnay xiritaankii munaasabadeena runtii aada u dheerayd subaxii ayaa la yimid aada u mahadsan tihiin waa ku mahadsan tihiin dulqaadkiina iyo samirkiina haddana waxaa noo soo xiraaya kulanka wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo ah ku simaha wasiirka injineer abuukar jaylaani sheekh soo dhowow bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah tuma salaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin maanta sharafay ii tahay mahadda ilaahay subxaana wa tacaala caza wajalla ayaa leh anagoo muslim ah soomaali ah kulligeen inaan halkan isugu imaano anagoo fiirinayna sidaan ku difaaci lahayn waddankeen mahadda labaad waxaa iska leh hogaamiyaha dowladda federaalka soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayo ra-iisul wasaare xamse cabdibare oo har iyo habeen usoo taagan inay difaacaan waddankooda waxay qabteenna waa la ogyahay ilaahay subxaana wa tacaalana waa ogyahay annagana markhaatiyaan ka nahay waxay ku dhaceen uu xasan sheekh maanta uu ku dhacay nin hore usoo maro oo kursigaa ku fadhiisto ku dhacay inuusan jirin taariikhda etoobiya haddaan aan fiirsho kulliba abi axmed wuxuu moog yahay inaan ka warqabno caruurteena xitaa inaan u sheegi doonno haddaan ka soo bilaabo taariikhda tobnaad solomon dynastiga markii la yidhaahdo ayay isku dayeen markay bilaabeen bay soomaaliya inay soo hunguriyaan laakiin waa u socon weysa qarnigii 11aad nimid waa u socon weysa ilaa qarnigii 16aad uu ilaahay usoo saaray nin la yidhaahdo axmed ibraahim bin ghazi oo dagaal 13 sano ay qoran yahay taa waa og yihiin etoobiyaanka etoobiya
waxay og tahay Soomaaliya waqtigaas haday dhulkeedii ku dhici weeyday inay kaliyad ka qaadato maanta 2024 rajimka Abiy Ahmed inuu wada qaldan ka baxay inuusan mar daba hantirin wadanka Soomaaliya sababtoo ah markii kaliye uu suurta gashay waxay ahayd markii Sayid Xasan Cabdulla Xasan uu gumeystaha wadankan yimid gumeystaha Soomaaliya garbadub ugu qabtay dhulkaana waxa laga yaabaa hadda dandaasigu bilaabay inuu dib ugu soo noqdo asaga boor isku faagaayo wuxuu waa dal qoomiyad ka dhashan fiirdeena oromo ka dhash oromada uu ka dhasha laba qayb ah yaa been leeyd sheegay ku waxa la yiraahdaa OLF ku waxa la yiraahdaa OPDO asaga wuxuu ka tirsanaa ku la yiraahdaa OPDO oo dimuqraadiyada fiirinaa wuxuu og yahay oromo in ala caburin jiray waxbarasho lagala dagaalamay ee meel isugu imaan jireen ninkii xayala salaasa uu ka shaqeeyey inay waxba yihiin marka waxaa la rabay inuu ka fikiro uu ku cibro qaato maadaama habar kristiyaan ay dhashay ay aabo muslimna oo mar dhow dhintay abiis suudu soo kareen la yaqaan inuu ku cibro qaato marka Nobel Prize-ka la siiyey waa kaaga daba imaanina leenahay si oo dulmiya lagu siiyey waxaan ognahay Tigray inaad 1 million ka dishay waxaan ogahay maanta in oromo aysan ku wada racsaneyn oo maxaa la caasimadii geeskeeda imaan taagan yihiin waxaan ognahay amxaaro inay ayagana cabursan yihiin oo ayagana meel 100 kilometer u jirta jabhadooda maalinka soo gaarto Abiy Ahmed waxaan fahansanahay sababta u sii ciday ee muumiyuga Soomaalana idin sheegay ninkan marhabaabis uu dowladaha caalamka uu ku marhabaabinayo ayuu u saxiixay inuu anagana na mashquuliyo reer galbeedkana mashquuliyo asagoo og in waddankiisa ay dhibaato badan ka jirto si uu isa focuska iskaga dhaqaajiyo kaamirada isoo soo afiirin maxalla Ethiopia ayuu waxaan horta u sameeyay wuxuuna galaaftay nin awoowihiis la oran jiray Sultan Diiriye Sultan Cabdullaahi uu baqaar ku saxiixay inaysan naag oo ajnabi wadanka ku maxaa la ku dhali karin Soomaaliland aw yashud ayaa siixay in ay gabar ajnabi wadanka ku dhali karin maanta waxaan leenahay 20 km aan siinayna inta ku qorantahay meel ku qorantahay mare marka insha Allahu khair wadankan difaac saas ku filan Soomaaliya laha Soomaali waa wajib badan tahay hadii naxariis Allah hadii saaxiibtinimo Allah hadii soo dhaweyn la dhaw hadii muslimnimo Allah buuga furtid jawaabti sahilaysa taa waxaa leeyahay rajiimka baaqan wuxuu ku socdaa rajiimka Abiy Ahmed Abiy Ahmedow waxaa ogtahay marka saddex loo qaybi wadankaaga qayb inay muslim tahay marka waxaan ku leeyahay ka waanto apology ka samee taa kuma soconayso Soomaaliland waa salfatay waana ka xumahay walaalaha Soomaaliland waxaan leeyahay waxaa tihiin waa naqaana walaalaan nahay dadka ammaanta saaxiibada la tihiin beri dagaal baan nidhex mari karo marjaca ku soo noqon doontaana waa marjici Soomaalida waa taas waa iga taas marka waxaan leeyahay midda kale baaq waxaan u dirayaa maamul goboleedada waxaan leeyahay halisu soo dhawaada maanta dhulkiina in la soo hunguriyey waxaa keenay kala daadsanaanta maamul goboleedada ayaa waxay keentay maanta dhul Soomaali ah nin meel aan uga jooga inuu soo haweesto Soomaali hamidoodo ha israacdo ha isu soo dhawaato Ilaahay waxa idin ka baryayaa inaad noqotaan kuwii waddankan badbaadin lahaa waddankan waa waddan yar qani ah la yaqaan la og yahay nin walba indhaha ku haya laakiin khannimadaas ha ka qadina waxaad uga qadaysaan markuu qof walba meel gooni istaago waraabaha waa imaan uu cuni laakiin haddaan midowno gacmaha isqabsano dowladdeena taageerno waxaan ogahay inaan ka bixi doono wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh wasiirka noo soo xiray shirka marka insha allah waa qadayn doonaa marka aaway tiimkii protokoolka dadka kala haga marka insha Allah waa maadsantiin Maxamed Nuur.
شغدين قبسة مركز دتك كلها جا مركز